كم صاحب يا سودو هذا مانتي واحد اي ودا فيديو كسابسان نيو ايكونيك بلايرز لغو صدري بيس 21 سو مركا اصحابي هرجينيا انا فيديو انا لايك جريد دوتان انا شير جريد دوتان صاحب بدين كلا اصحابي كنامي وين اغا واليسا اسبوع باسبوع احيا وايو ايكونيك ان هورلو ارك بيكو صدري سا كيمكا سو مركو حرجيني انا اصحابي انا كودا فايزستان ايكونيك غاني بس 21 way keen karaan 22 way u dhigi karaan soo marka hadda ayaa soo bandhigayna saxaabey maanta tan waxa la keenay ciyaariyankani Alessandro Nesta saxaabey waa 97 ayuu tagaya saxaabey soo marka laga wada faa'iideysto 94 ayuu kacayaa dan 97 ayuu tagaya sida macnaha aan u fahansanahay barnaamijkan application kana ku jira ciyaaranada soo soo bandhigo soo marka dhalinyaro Alessandro Nesta waa best CB and best 21 si la dhigi karo oo in badan macnaa laga soo xigtay Konami inuu yahay daafac inaba aan caadi ahayn soo marka wax rajaynaynaa in asigana amaanta soo wada qaado doona trigna waan kasoo sameeyay inaad ku heli doontaan waa rajaynaya asxaabi soo marka Nesta jambin uu leeyahay istamaan uu leeyahay header nagu yahay defensive awareness kiisana waa mashallah ball winning kiisana waa okay intaas ayaan ka soo qaada karnaa maadaama ay tahay blue colorska meesha muhiimada aan taabanayno afartaas ama shantaas meel ayuu top ku yahay ninkani soo marka ciyaaranka xiga ee ugu gudubna asxaabi waa defensive midfielder waa Claudio Makélélé waa ciyaariyan Chelsea ah laakiin hadda wuxuu ugu jira Real Madrid waa ciyaariyan Madridian ah markani Madrid jamartin B mujidan Madrid ahaan ugu jira Jersey oo soo ciyaaray sorry marka Jersey de leeyahay waa Jersey oo soo ciyaaray Claudio Makélélé waa defensive midfielder waa sai waay number 6 inaba aan caadi ahayn waay soo marka tight position uu leeyahay wuxuu leeyahay low pass wuxuu hadana ka dhisan yahay balanced wuxuu ka sii dhisan yahay stamina oo ka dhisan yahay saaxiib defensive awareness kiisana wax kale waay ball winning kiisana wax kale waay aggression kiisana wax kale waay ba intaas buu ku diyaarsan yahay saaxiib ninkani wuxuu tadaba meel wuxuu ka yahay dab iyo holac waa warfiyor new fiero bun qorba ninkan fiero qad ku kasar raba malayna okay ciyaaranka xigan ku xujineyna asxaabi waa Didier Drogba ninka wada taqineen waa Didier Drogba waa halyeegi Chelsea oo weyn ninkani waa afrikaanki macnaa halyeegu ahaa Chelsea oo ahaa soo marka asigana waa the best CF waa center waa xamaas CF waa center forward way asxaabi halka wada faa'iideysta asigana waxa waa offensive awareness uu ka diyaarsan yahay kicking power uu ka diyaarsan yahay jump uu ka diyaarsan yahay physical contact uu ka diyaarsan yahay saxaabey wuxuu kaloo ka diyaarsan yahay heading ka madaxinta uu ka diyaarsan yahay intaas ayuu asigana aan ku xuseynaa oo shubka yahay ninkani okay ciyaariyanka xiga ayaan ku xujineynaa saxaabey waa ciyaariyan Real Madrid ah waa Raul Gonzalez waa ninka aad taqaanaan Raul Gonzalez waa satihi Real Madrid oo ninkii ahaa Ronaldo nambarka ka dhaxlay weeyaa haddii aad taqaanaan saxaabey waa center forward way ninkan waa the best asigana waa 99 offensive awareness way ball control 98 ki yahay finishing waa 99 asxaabey saddexdaas meel ayaa laga xusi karaa ninkan oo top ki yahay soo marka asxaabey asigana wax rajaynaynaa inaan soo qaado doono markii la keeno oon soo qaban doono soo marka ciyaariyanka xigan ku xujineynaa dhalinyaro ciyaariyanka xiga waa ciyaariyan Bayern Munich asxaabey waa ciyaariyan RMF ah waa ninka la yiraahdo Hassan waa Hassan سلام حسن سلاها مسج علي راه حسن سلاها مسج ونين كان هو ار ام اف اما رايد ميدفيلدر صوت قنين كربكا ميدك واي رايد ميدفيلدر وباير مونيخ واي وحسن سلاها مسج على سو مارك هو توب اسيغنا اصحابي وحا لاغو خوسي كرا اكسلريشن ايو كديارسن هي جامب ايو كديارسن هي ليفت باس ايو كديارسن هي استامانا نو ليه وحو كلو لي اكريشن ونان نكي هي soo marka ciyaariyankan waa top asiga saaxiib waa top waa Bayern Munich ciyaariyanka ugu dambeeya ayaan u tageyna waxa la yiraahdaa asxaabi ciyaariyankani Alberto Ferrer waa ciyaariyan FC Barcelona ah Barcelona waa Catalan waa ninkani FC Barcelona waa central back waa asxaabi waa the best asigana speed acceleration stamina defensive awareness ball winning aggression wow unbelievable center back waa asxaabi asigana waxa la rajaynayaa asiga iyo ninkii yiraahda Nesta inay the best noqdoonaan ee Campbell iyo Maldini oo kala noqdoonaan asxaabi halkaas ayaan ku soo gabagabeynaa video uga hadlay ciyaareedooda cusub lagu soo diray game-ka kana weyna walaysa wallahi laga faa'iideysto dhalinyaro